boolis robota ayaa waxaa loo daad gureeyay inay gaafureegaan deegaamada caasimada Tunisia ee Tunis si loo xaqiijiyo inay dadku adeecaan xayiraada coronavirus. Haddii ay mashiintu dareentay inuu qof dhex lugeynayo wadooyinka hawanaya, waa ay soo aadaysaa waxayna weydiinaysaa sababta ay bannaanka u joogaan. Dadka waxaa qasab ku ah inay robotka tusiyaan warqadahooda aqoonsiga iyo dokumentiyada kale ay wataan, markaas oo ay hubin karaan ciidamada robotkaasi hagaya. Waa toddobaadkii labaad ee bandow dalka oo dhan uu dalkaasi ugu jiro si loo xakameeyo fayraska, kaasoo dilay 14 qof. Qof kasta waa inuu gurigiisa jooga hase yeeshee. Dadka ayaa waxaa loo ogol yahay inay bannaanka aadaan marka ay soo gadanayaan dawooyinka iyo waxyaabaha laga marmaanka ah. Dalkan ku yaala waqooyiga Afrika ayaa haatan waxa uu cudurka COVID-19 ka dabiibaya 436 qof. Haddaba sidee ayuu robotkani u shaqeynayaa? Macada tirada mashiinada robotka ah ee Tunisia samaysatay ee lagu magacaabo Bigariska ee daadguraynay ee ay daadguraysay wasaaradda arrimaha guduhu. Ninka sameeyay mashiinkan Innova ayaa sheegay inay tahay arrin sir ah. Waxaa sidoo kale la diiday in mashiinkan lagu dhajiyo qiimaha lagu gadayo. Mashiinkan oo sida gawaarida leh 4 taayir, waxaa ku xiran kamarado wax sawirta iyo aalada manal wax soo jiita, taasoo sida raadiyowga u shaqeysa balse aan nadiifiye. Wasiirka amniga ayaa muuqaalka mashiinka robotka soo dhigay Facebook, taasoo looga dan leeyahay in lagu fuliyo amarada la xiriira bandow la soo rogay. Asim Maxamed Cabdi, Star TV.